halkani waa warqaba t v qodobada aad ku daawan doontaan warkaiyagana waxaa ka mid a itoobiyaankii u dhashay gobolka tigreeg ee lagu magacaabi jiray genaraal gabre isla markaana wax badan ka hawlgelayay gudaha soomaaliya isagoo farta ugu yeeri jiray madaxda dowladda federaalk soomaaliya oo muddo shan sano ka badan aan lagu arkin siyaasadda soomaaliya iyo saaxadaheeda ayaa hadda lagu arkay shir dowladda federaalk soomaaliya mas-uuliyiinteedu ay ku lahaayeen magaalada nairobi عاصمة دوّدن ككينيا جبرة أي يا كاميروين كسوق بتاني <applause> سجوا شركة ستة وصول حفرية أنام مغدا إن سامين وكل يه وحقال له هذا رح يا صول بك على إنت سامينتي تي جبرة إسيا صد الصومالية يسدوا كالسامينتو سامين تو كي لنا يدور دفتر على الصومالية حقا كل دوّنا يا سفر كيسو كسو وجهان مجلة عاصمة داه مغدشو halka uu sal dhiganaya iyo sidoo kale tillaabooyinka u qorshaysan ee la filayo inuu ka qaado magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxaa laga yaqaan genaraal gabre shirka uu ka soo dhex muuqday iyo halka uu ku maqnaa shantii sanno ee la soo dhaafay ayaan idiin soo gudbin doonaa xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa uu ku wajahan yahay waddanka eritreya halkaas waxaa la filayaa in uu kula kulmo mas-uuliyiinta kala duwan ee uu weyn yahay madaxweynaha waddanka eritareya waxaa sidoo kale uu diiradda saari doonaa arrinta la xidhiirtaa ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee lagu tababarayey waddankaas oo dhowaanahanba udhagaha ka furaystay waalidiinta dhalay oo doonayay in dib loogu soo celiyo dalka mar haddii tobabarada ay u dhammaadeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana u muuqda markan baahi weyn inuu u qabo ciidamada waddanka eritariya walow aan logeyn wax uu kala soo kulmi doono gudaha waddankaas dowladda maraykankuna heshiis qarsoodi ah ayay la gashay waddanka ruushka iyo sidoo kale buntinka hoggaamiya waxaana aqalka cad u u muuqdaa in aqalka krimelinka ay ka wada hadleen arrimaha xasaasiga ah ee yukrein iyo dagaalka labada dhinac iyadoo meesha laga saaray saamayntii waddammada reer yurub iyo sidoo kale isbarbaryaacoodii ay la garabtaagnaayeen waddanka maraykanka qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka yage aan ku bilaabo generaal gabre sarkaalkii itoobiyaanka ahaa ee u dhashay gobolka waqooyiga etoobiya ee tigre oo muddo nsannado badana ka mid ahaa xubnaha aadka caanka uga ah soomaaliya magacooduna siyaasiyiinta soomaalida ay caanka ku yihiin waxna laga weydiin jiray arrimaha soomaaliya ayaa waxa u muuqdaa mar kale saamayntiisii inuu kula soo laabtay gudaha soomaaliya sargaalkan waxa uu caan ku yahay magaca genaraal gabre waxa uu mar ahaa dadka soomaalidu ay ugu necab yihiin marka la fiiriyo siyaasadda gudaha dalka iyo ninka ugu saamaynta badan ee siyaasiyiinta soomaalidu ay u kala dhuuntaan genaraalkan waxa uu gudaha soomaaliya soo galay markii ciidamada itoobiyaanka ah ay gudaha soo galeen waxaana xilligaas dalka hoggaaminayey allaha u naxariistae madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdulaahi yuusuf axmed corneyl cabdulaahi yuusuf ayaa waxaa saldhig toosa uu ka dhigtay xilliyadaas magaalada baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ah dowlad gobolleedka koonfur galbeed iyo xarunta gobolka baay waxaana xilligaas madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdulaahi yuusuf uu sheegay ciidamada itoobiyaanka ah inay taageerayaan ilaalinayaanna xafiisyada kala duwan ee dowlada soomaaliya taniy xilligaas itoobiyaanku waxa ay dagaal ku galeen gudaha dalka waxaana dagaallo qaraar ay ku dhex mareen iyaga iyo kooxihii wax iska caabinta gudaha magaalada caasimada ah ee muqdisho dadka soomaaliyeed ayaa xilliyadaas si weyn isku abaabulay iyagoo dagaal dhinacyo kala duwana la galay itobiyaanka tan iy xiligaas gabrog waxa uu ahaa sargaalka ugu muhiimsan إيتوبيا ودمد أفريكان كاية سيدو كلا سفارة أي وحكو يديان حالة ده سوماليا مدح ده دولة ده على كا سومرتي أي ياتن يحل لغا هاين آهايين أنت انتبادن أي أوامر تاكا قاتا قبري تن يحل لغا سوام مدكة بادن طبان سنة لغا مدح وايين كولا مهم كوا دولة ده فدرال كا سوماليا ميلاها أمان كدل كا لوغا حاليو ميلاها لغو جهين يا سياسة دا دستور كا وح لوغا يو بحولها مهم كوا دولة ده على كا وحاو سيدو كلاها سفير قرصون او يتو بيا اي كله دهي سوماليا اساقو انتا بدن كشاقين جري سيدو اسكاقو اركيني لها دولة فدرالكا يا دولة قبلادية دالكا وحاو هاقا عانتا اوغو مهمسن اي تو بيا اي قودة هان باو اركين سوماليا اي عادو او تهي او قوة جرى قودة ها سيدي كااسو انتا بدن كشاقيا سيدو داعين لها تلابا والباو دولة فدرالكا سوماليا يقولك قولكو غاري شنتي شانتي سنة اي لاسو دافي لاغو ما اركين سياسة دا سوماليا يا سياسة دا جنرال قبره إثيوبيان كي حتى جاري إن سياسيين الصومالي دو أيوكلا دونتان يسيد أيوكلا نكي لجو عايي قبل يدا يهسها أنت بدن كتر جم يو الدنيا الصومالي دا, دا. وحوها نك وجمع عوين إيه أبي الصومالي دا سامين نوع عنا كويشة مركلا في ريو إنه جدها أصو جاري إسلام مركان أوكا جف إذا سيد بدر هدا مدشان سرعة أو كم غناس أحد سياسات الصومالي وحم ممنوع كهيدين أصو جدها ذلك أما كهلا سياسات الدولة دفتر عالك sannadahaasi waxay gabdho u ahaayeen kuwii ugu adkaa mararka qayb xabsi ayuu ku jiray halka marka qaar uu duurka ku dhuumanayay mararka qaybtoodna waxa uu ahaa nin iska caadi ah shacab ka caaggan siyaasadda soomaaliya iyo nin itoobiyaan la mid a itoobiyaanka kale ee shacabka ah ee gudaha dalka aan saamaynta ku lahayn hadda مركلة أي سول بك على سي سامنتيسي جدا هظل كنّي سياسي صد الصوماليا وحالجو أركي كامرو ينكون أي سوق بتين جنرال قبره ورح فريق كل دولة دفدر على الكصوماليا أيوه هل ليس أريمة كل دوان ومهمة إسلام مركانة أي سيتوس كجلا هل ليس دولة او جنرال جبر او قيب كاها وحنا لا يسوي دينا يا سبب تأوسا إن حد أوسا مين كي يشكو لماذا كلا دوين دولة دفتر على كسماريا سك دوين سيدي او أها سنديه لصور عفي تأسو كذا جن مركلة إن لو أرك دونو جدها مقدشو تلابوين كلا أو مهم ودولة دي سي يسجنا سي سي أو كقاعد دونا عاصمة دا مدحونها جمهورية دفتر على كسماريا مدني حسن الشيخ محمود وحالا في ياه إن او اصفرو ودن كا إرتريا يسلا مركانا وحاو كل مدونة مدحوينها ودن كا إرتريا كلو كلاو مهمة. سفر كما دحوين حسن شيخ محمود وحاو كوه لندونا انتا للأوغي هاي حمنا كما دلا تلياشي سياسة دا يسيدو كلا دان كعيدة مدا وحانا أنت بدان دي دا لغو ساردو هنا سيدي اي اوغاو دهال لهاي ان دولاد فدرالك سومالي يرتريا سو عدين تا ودن كأيرتريا. مدحوينا حسن شغ محمود ايا كلور هوري مركي او بغضي عيدة مدان لغو توبري قده هاي رتريا وحاو شاقي عيدة مدان حالة دودو اني تايمي داك اكسن بلسي واري دين تولو كل مي اوو شاقي ان دبلو لوغو سو عيلين ايا قده هادالكا مجرين واحد اللابا او ديب لوغو سو عيلين ايا عيدة او قاضي قادي حسن شغ محمود waalidku dhowaan waxay qaadeen tillaabooyin ay bannaanbaxyo ku samaynayaan islamarkaana ay kaga dalbanayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu soo celiyo caruurtoodii mar haddii tobabarka aydhammaysteen balse madaxweynuhu dhegaha ayuu ka furaystay qayladhaanta waalidiinta taas oo haddana si weyn shaki looga muujinayo inuu si toosa diiradda u saari doono dhallinyaradan iyo sidii loo soo celin lahaa dadka qaybtoodna waxay u arkaan mar kale inuu ku beerlaxawsanayo waalidiinta isla markaana uu sheegi doono in uu mar kale soo arkay dhallinyaradaas waxa uu meesha ka saaray islamarkaana khiyaano weyn oo siyaasadeed ku sameeyey waddammada reer yurub ee inta badan isaga kadaba nacmleya waxa uuna heshiis qarsoodiya la galay wadanka ay aadka isku hayaan ee ruushka aqaacad iyo aqalkah krimlinka waxay u muuqdaan inay ka wada hadlayaan sidii ay iskaga duwi lahaayeen islamarkaana meesha uga saari lahaayeen saamaynta waddammada reer yurub labada dhinacna waxay si toosa iskagu soo qaadeen duulaanka ruushka uu ku qaaday wadanka ukrein ruushkuna waxa uu sheegay dagaalka inuu sii wadi doono دولدا مرايكن كا واحد ستة وصروش كا أشيكتين، يعني سو واحد لندونين، دجال كروشكو كوا ذي يوكرين، برسك ليه أجبها هاي هين، بلنقاد يدا مانتقاد لحرية، إنه أوسن وأديكسندونين هو بك نوكلير كا، وحنا هروشكو بلنقادي، أنت عس أوس أديكسندونين هديح وقج الجروب إياه مرايكن كو أي سند دجال كسوجلين، مرايكن كا يانا أبلنقادي دجال كا يوكرين، إنه سن ستة وص هو بك سئي إذا مديس أي سوسو جلي دونين، وركه، والقبة تي فينا وأنت هالسنة بدكلي.